بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دابا يا ملك سودنو دا على ذلك جوكتان ومركلة يو ايرو تي في يا برنامج ديني اتكلا سعوتين برنامج هنا ما انتو وحن اوغو مقع درني دورشة دا صومالية يا درنك اكو حيران. طبعا ان بدن وحا سو سعوتين مران كتاقن قابك دورشة دا لو يق ليلة يا عمال لو اقا سيميو ارمها سي ايانو ما انتو دون استاقي دونا برنامج كا وحا ان اوغو مرتيا بروفيسور قاسم حرسي فارح oo ka mid ah qoyaanada Soomaaliyeed oo degan dalka Canada shaashadana aan ku cusbeen. Professor marka koowaad waxaan doonayaa inaan kaaga tacsiideeyo geerida ku timid Aabe, Allah u naxariisto. Dhammaan samri iimaan ehelada iyo qaraabada ayaanu leenahay, ku soo dhawow. Bismillaahi raxmaani raxiim. Marka ugu horeysa aad baad u mahadsantihiin baahda Iro TV oo ugu horeeyo Faisal Abrani. Marka labaad tacsida waan ka aqbalay, waxa weeyaan kulligan geersu baanu nahay aabe allah naxariiste. Waxa weeyaan maanta waxaa gabagaba ah markaa maanta toddobaadkii maaragtay dadka ay badnaa ay dad badan ay tacsi u fadhiyaan meelo kala duwan oo ka mid ah dalka Maraykanka, Ohio, Minnesota iyo Nairobi, Kenya iyo Cabud Waq magaalada Jimcaha iyo Xamar. Marka insha allah waxaan allah subxaana watacaala ugu baryayaa inuu isagana jannatul firdowsa ku waaro oo ku barwaaq oo ku bashbashlayo annagana uusan gadaashiinna huujin oo na halaynin. Amiin. Intaa kadib tacsida kadib mudane waxaan doonaa inaan kugu soo dhaweeyo darka su-aasheeda koowaad. Waxay odhanaysaa doorashada Soomaaliya maxaa hortaagan? Doorashada Soomaaliya waxaa hortaagan si kooban haddii aan u iraahdo waxaa hortaagan guud ahaanba wadamada dunida carabta doorashooyinkooda. Sida waxaa siyaasadda markaa la isu qiyaasayo waxaa laga qiyaasaa marka koowaad qaab heer dowladeed oo dowlad caadiya ah, kadibna heer yacni marka ugu horreysa waxaa laga bilaabaa heer dowlad goboleedyo in laga sameeyo taxliilinta amase dhiraandhirinta, markaa kadibna heer qaran dhiraandhirin lagu sameeyo, kadibna heer qaaradeed dhiraandhirinta lagu sameeyo, kadibna heer gobol ahaan oo deegaan ah oo qaarada isku jiro kale dhiraandhirinta laga sameeyo. Sidaasay dhiraandhirinta siyaasadeed ay ku dhacdaa horta. Marka waxaan haatan ku dhiraandhirinaynaa dhismaha qaab dhismeedka iyo qaab u socodka hab u socodka ama hab u dejinta siyaasadda Soomaalida in aan ku mataanayno midda wadamada carabta ah oo ay Soomaaliya ka mid tahay. Marka guud ahaan wadamada carabta ayay arrintan ah cayaarta doorashadu ay ka socotaa. Eeg kor ka soo bilow, waxaa ka soo bilowdaa Ciraaq, waa dhowr sane maraysa iyadana inta doorasho la isku haysto. Waxaad soo gaartaa xagga u soo soco Falastiin, waxaad gaartaa Balk Syria, waxaad gaarisaa kor Algeria, Tunisia, hoos u soo noqo Mali, soo maro Afrika ah. Waxaad arka kulligood waa isku qaab doorasho baa laga murmayaa. Masar waa agtihiin, inkastoo hadda markaas ciidanka militarigu xoog uu ku haysto. Waxaa marka aad heerar bay kala joogaan wadamadaasi, kuwa maanta burburka ugu badan oo ugu ba'an uu ka haysto xagga doorashada marka waxaa ka mid ah waa Ciraaq, waa Liibiya, waa Yeman, waa Suudaan, waa Soomaaliya iyo Ethoobiyana dagaal sokeeyo weeyaan xaaladeedu oo asaguna laftigiisu aan ka dheerayn doorasho oo doorashadii ka kacay. Intaas baa sidaasa ay isugu qofalantahay arrintu. Waa arrin marka dhammaan wadamada carabta ka taagan. Sidee bay marka uga taagan tahay? Maxaa sababaya waxay tahay wax sababaya waxay yihiin wadamada carabtu waxaa sida jirta waxaad la socotaan wadamada reer galbeedku mar walba waxay xoog ka saaraan sidii ay siyaasadooda qolada keliya oo hardanka ku haysa ay tahay qolada cabeed. Si ay taa u sameeyaan marka waa inay mar walba ayada ay ku hayaan xakamayn iyo ilaalo guud ay ku hayaan. Taas baa marka waxay sababtay wadamadan carabtuna waxaa musiibo weyn ku noqday oo la degay
waxa la dhaho kalitalis iyo boqortinimo, waxyaalahaas oo weligood ay ku dhex jireen, oo weligood ay hal nin caabudayeen, oo weligood ay halkaa nin micnaha waddanka oo dhan kasoo qaadayeen. Musiibadaasaa iska jirtaa. Musiibadaasi baa marka waxay ay fasahashay in marka waddamo kalena ay ku sameeyaan faragelin, oo ha ahaadeen waddamadaas kuwa reer galbeed ama kuwa deriskooda ama kuwa kale ama isla dhexdooda ha ahaadeen, waxaa mar walba meeshaas aan ka marnayn faragelinno siyaasadeed oo ka faa'iideysanaya wacyi la'aanta shucuubtaas iyo qamciga waxa xoogga ay ku haystaan kooxo yar. Waxaa sababaya taasina marka waxay noqonaysaa isugu imaanaysaa jahli iyo faragelin bay isugu imaanaysaa. Waana qaab ka mid ah marka sida loo dhiso tababarka macnaha siyaasa sida loo gaaro dimuqraadiyad. Sidaas bay badanaa reer galbeedka yiraahdaan dimuqraadiyaddu waa wax xanuun badan, dhib badan baa lagu gaaraa. Laakiin aniga ahaanteyda markaan siyaasadeeda fiirsho, wax dhib u baahan ma ahan dimuqraadiyaddu, waa wax hal daqiiqa u baahan inaad ka fakartid. Marka ma ahan wax kumanaan boqolaal sano lagu jiro rafaad loo soo maro. Wayahay markaad hoos u soo daadagto ee dalkeenna, muran badan baa jiray oo muddo dheer soo taagnaa, oo midooda musharaxiinta dowladda federaalka, maamul goboleedyada qaar, murankaasi maxaa sal u ah marka laga yimaado arrimaha sharciga? Wallaahi murankaas waxaa sal u ah oo iska cad, waa mar koowaad waa damaaci hunguri siyaasadeed weeyaan, ama hunguri xukun. Hungurigaas xukunkana waa hunguri aan laga soo fiirsanin, oo qofka marka uu ku dhaco jadbada ama saarka ah aan wax xukumo, waxa uun ka muuqata aan wax xukumo, laakiin sidee wax loo xukumaa iyo xaggee wax ka socdaan iyo xaggee laga bilaabaa iyo ma jirto. Marka haddii qofku uu baran lahaa qaabka siyaasadda oo iyo uuna garan lahaa waxa uu qaban doono iyo waxa uu ku socdo, dhibaatadanba uma mareen oo dagaalka iyo hirigrigta ah. Waxa uu mari lahaa qaabkii siyaasadda loo bartay oo u nidaamsan oo ku suurtagalka ah, oo siyaasadda ka jirta mathalan qaaraddaas iyo gobolkaas buu fahmi lahaa, kadibna siyaasadda caalamku ku xiri lahaa. Oo mathalan marka hadda qaabkaas aan dhahno cilaaqada ka dhexaysa carabta iyo soomaalidu, macnaha waa isku hal, waa carab un weeyaan. Marka carabta iyaga ah dhibaatada haysata oo sheegay oo ah kilitalisyadii ay dhaqanka u lahaayeen ee soo jireennada ahaa, baa waxay sababeen, waxay ku soo aadeen markii horeba qaab dagaaladii gumaysigu dhalay, dagaaladii dhalay gumaysiga ayay sabab u ahaayeen, oo dagaalo diineed ku salaysnaa. Dagaaladaas haddana gumaysigaas joojintiisina sabab bay u ahaayeen waddamada Soomaaliya iyo kuwa lamid ah, oo ahaa waxa joojiyey inay tahay ciddaas dhaqankoodii iyo aaminaadoodii baa ku wanaagsanaan weyday inuu gumaysiga sii socdo. Sidaas darteed waxaa soo baxday meeshaas in ay cilaaqo weyn ka dhexayso carabtii oo ah mid diineed, mid ku qotonta maxayata markaas qaab qotomidda meesha ay qotonsan yihiin dhaqan dhaqaalahooda, maxayata qaarad ahaantooda iyo marka khayraadkooda ku jira. Intaas oo dhan baa waxay noqotay kuwa ku sababa in ay waddamo badani ay soo hunguriyeyaan, soona farageleyaan. Wayahay qodobka labaad baynu u gudbaynaa Professor Qasim. Mar kasta oo Soomaaliya ay doorashadeeda soo dhawaato ama ay doorashadeeda loo diyaar garoobayo, waxaa jiro xiriir waddamada carbeed iyo dowladda markaa ama xukuumadda markaa Soomaaliya ka jirto, xiriir dhexmara ama xiriir ka dhexeeyo. Xiriiradaasi maxay ku qotomaan? Haa, xiriiradaas waxay ku qotomaan fargelinada siyaasadeed ee aan ka dhawaajiyey. Fargelinada siyaasadeed baa marka heerar kala leh. Waxay noqonaysaa, waxaa jiri kara waddamo fog oo kaa fog oo waddamo shisheeye ah in ay rabaan inay dowladdii fargeliyaan, shacabkiina ay dhaqankiisii iyo wuxuu dhan fargeliyaan. Marka iyagii gacantoodu ma soo gaarto, waxay helayaan kuwo u dhow oo ay gacantoodu gaarto, oo ay isku dhaqan yihiin, isku diin yihiin, isku qidaab nidaam yihiin, oo ka warkeeni kara. Marka kuwaas baa noqda kuwo hawlfuliyeyaal ah oo hawshi halkaa ka fuliya, oo haddii ay kaliftana gacan inay gaartana qaadaya dagaalkii marka adeegsiga proxy war-ka la dhaho halkaas ka qaadaya. Sidaasina marka waxay abuureysaa markaas
waxa marka horeba wadan kastaba shardi ahba in oo nidaam ah oo nidaam qaldan ah in wadankaas si loo carqaladeeyo waa in la mashquuliyaa oo muddo la mashquuliyo. Oo tusaale, hadda annaga waxaana la ku mashquulinayaa waa doorasho. Doorashana wax ma ahan dhibaato weyn u baahan, wax barasho weyn u baahan, mucjisa ma ahan. Doorasho waxa weeyaan dhaqameedkeenni baan weligeen xataa isku dooran jirnay, inkastoo ugaasi iyo boqorro jireen. Oo wax iska saalan weeyaan, masalan markii la yiraahdo qabiil qabiil baa wax loo qaybsanayaa, qabiilkan oo hal kursi baa laydin siiyey, markii kursigaa la siiyo inay ka shiraan beesha la siinayo, jifada la siinayo, jifadii marka ay ka shiraanna oo jifo ay u gartaan, jifadaasi marka wixii intii tartamaysaana ha timaado meeshan, inta kale cod bixinaysaana ha timaado. Marka ay meesha wada yimaadaan ayunbay ku filan tahay in tartankaa loo qaado. Haddii tartanka xataa lagu kala bixi waayo, waxaa sahlan in laba iyo saddex la kala saari waayey loo soo gudbiyo golaha markaas quseeya doorashada, golahaasna ay keliya isticmaalaan kooda ugu aqoonta badan, uguna waxtarka badan ay ka dhex baxsadaan, oo ay sidaas uga baaso, uu taas darteed ku baaso. Marka laakiin beddelkii waxaa la abuuray arrimo kale. Waayahay, iminka waxaa jira xaalada cakiran, midooda musharaxiinta way qaadaceen doorashadii, waxay ku tilmaameen doorasho musuq iyo kushubasho ah. Xaalad adag baa halkaa ka taagan. Arrintaasi, qaadacadaasi marka ay meesha taagan tahay, maxaa ka dhalan karaa is leedahay? Waxaa ka dhalan karaa horta wixii ka dhashay dowladdii 1969-kii kacaanka, marka ay dhalanaysay waxa ay ka kacday sidaanoo kale la isu haystay, oo waxaa la yiraa vood khasaaray baa la dhahaa, voodkii khasaaray baa la oran jiray. Sanad baa la isrifayay, la ishaystay 114 xisbi baa jirtay oo midba qof la ordayo. Saa sida istabta iyadoo la isku haysto baa markii dambe uu kacaanki ka dhex bixiyey. Marka taasoo kaleeto waday timaado waa khayr oo waa rabnaaba waa fiican tahay. Laakiin waxaa sida ay dadka shisheeyaan ugu talagaleen, dadka sokeeyuhuna ay tabar ka tahay, tabar aqooneed ay ka tahay, baa waxay tahay in dadkan siyaasadda la ragaadiyo. Siyaasadda Soomaaliya marka la ragaadiyana waxaa ragaasmaya hinqintii iyo kiciddii dowlad Soomaaliyeed. Taasna marka si loo sameeyo ayaa waxaa la abuuraa in ay sida waxa hadda ka kacay meeshan oo ah in laysku xuuxiyo beel dhexdeed oo kaleeto, beelaha dhexdood laysku xuuxiyo, laysku xanuunjiyo, wax yar oon macno lahayn oo doorashada ku saabsan la buunbuuniyo, doorashada laga dhigo wax mucjiso ah oo maaragtay aan la qaban karinin oo kharash badan u baahan, oo la dhaho kharashkii doorashada naga dhiman, meesha aan kharashba soo u baahnayna weeyaan. Doorasho wax kharash ay u baahan tahay xataa ma jiro. Maanka meesha la fariisanayo odayaasha qadadooda iyo dadkaaba iska aruurin kara, waa intaa keliya. Qabanqaabo oon 24 saac lagu jiro, jaangoyn iyo qoondayn iyo balaayo iyo lagu jiro, qayladhaan iyo qariskatuurid iyo buuq kaleeto lagu jiro. Marka qaababkaasoo dhan baa waxay abuurayaan in ay ragaado siyaasadda Soomaaliya in la ragaadiyo, dowladnimada Soomaaliyana inay ragaasto oo ay noqoto ilmo jirool ah oo markaa hanaqaad noqon waayey. Waayahay, markaan u nimaano midooda musharaxiinta oo inta badan u badan dad siyaasiyiina madaxdii hore wadanka kasoo taliyana ay ku jiraan, sida wararka nagu soo gaarayaan social mediahana aan ka dhex aragnay, waxaa la leeyahay waxaa la sameeyey golo la yiraahdo golaha kumeelgaarka ee qaranka, golahaasoo la doonayo sida la leeyahay ama loo yagleelay dowlad kumeelgaar inay sameeyaan. Xaaladdu marka ay halkaa gaadho amaba haddii sidaa heerkaa gaadho maxay noqon kartaa? Wallaahi halkaas waa halkii ay marka ay mar horeba ku socotay oo loo diyaariyey, oo ay jiraan markaa dowlado ka dambeeya. Dowladahaasna maxay tahay, marka Soomaaliya ma ahayn tii hore ugu horreysa oo lagu sameeyo. Waxaa lagu sameeyey maxay tahay Liibiya ayaa tusaalaha noogu weyn ah, oo Khalifa Xaftar ninka loo abuuray, jeneraalka Khalifa Xaftar. Marka waxaa kaleeto Suudaan baa lagu sameeyey oo xisbigii
watay marka u watay marka xisb qowm la dhihi jiray ee ka socday waxaa la garab socodsiiyey militarigii oo qayb laga ah qaybtii laga qaaday qayb kale ah marka mar walba in buuqa la isku dhex wado maxayta ayna dhacdo maala yeman oo kaleeto hal dowlad baa waxay taageeraysaa laba saddex jabhadood oo iskasoo horjeeda wada taageeraysaa qaababkaasoo kaleeto marka ay saas ay tahay soomaaliya ilaa mar horeba waa loo diyaarinayay in laba awoodood la kala abuuro marka awooddaas awooddii jirtay awood kale laga garab abuuro in awooddaas ay qoladii dacminaysay ka dambeysay ay durba aqoonsato marka ay aqoonsatana meeshii ay gacan noqoto ayna tiraahdo qoladaas waa aqoonsanahay hubna waa u geynaynaa waana ku taageeraynaa waxeeda qaabkii dimuqraadiyaddii adduunkuna maantay sibay u kharriban tahay oo waxaa tusaale kaaga filan etoobiya oo boqol iyo toban milyan oo qof ah waxa weeyaan waxay u dabran tahay oo u duuduuban tahay lix milyan keliya oo maantadan maraykanku ay ka tashanayaan sidii ay ciidan militari ku gelin lahaayeen etoobiya oo maxamed axmed abiy ay uga qaadi lahaayeen xukunka si markaas lixdan milyan loo qanciyo marka dimuqraadiyaddii adduunkana way walaaqan tahay oo sidaasay u qasan tahay oo xad bay beeshay annaguna soomaali haddaan nahay inaan isgarowsanno way nugu adag tahay waayo dagaaladeennu marba heerar bay soo mareen oo heer qabyaaladeed iyo heer dhibaato gobol iyo bal oo dhan bay soo mareen maanta waxay maraysaa doorashada sida nala kugu mashquuliyey aan taabto oo mucjisada ah oon la yaabanahay bal aniguba ama qof kastoona dhegeysanayow qof siyaasadda ku jira oo soomaaliya jooga wac oo xamar iyo xataa gobolada meeshaad joogtid markaa wacdi qof kasta waxuu ku leeyahay shir baan ku jiraa buu ku leeyahay oo waayahay haye har iyo habeen shir baa horta lagu jiraa 24 saac shir baa lagu jiraa hadda shirna waxaa la arki jiray shirkanu ma shirkii embagaadi aniga aan joogay ee 4 sano socday ee 4 saac u baahnaaba marka waa shir noocaasa shir unbaa har iyo habeen lagu jiraa kow waxaa kaloo meesha ku jira qof markaad qof la hadlayso qof kaluu la hadlaya qof walba waa qof kaluu la hadlaya adiganoo kula hadlaya waa waali weeye marka taas fiyoobi ma taallo meeshaas waxaa kasii daran qof kasta oo maanta soomaaliya jooga oo dhaqdhaqaaqa ee maaragtay qaangaarba ah jagu leeyahay oo jagu haystaa oo maxay tahay jagadu qof waxaa la leeyahay haye war hebel marka lays salaamayo magaca qofka layskuma salaamo waxaa laysku salaamaa jagada waxaa la leeyahay aw madaxweyne ii war madaxweyne waxaa madaxweynihii federaalka madaxweyne goboleedkii madaxweyne ku-xigeenadii ilaa saddex ah kuwii hore kuwii dambe kuwa hadda u tartamaya waa marka dadkii kale barbaa horta madaxweynaha waa madaxweyne weeyaan mid walba jaalle madaxweyne baa la leeyahay mid walba waa halkaas mid waxaa la leeyahay markaas jaalle wasiir ama wasiir baa la leeyahay wasiir waa wasiir ku-xigeen kiwasiir iyo wasiir ku-xigeen iyo wasiir dowle iyo waxaasoo dhan iyo kuwii hore iyo kuwii dambe iyo kuwa hadda sii raba intii oo dhan waxaa ku xigta marka haddana mid kalaa lala hadlayaa waa xildhibaan waa xildhibaan kii hore iyo kan dambe iyo kan tartamaya iyo waxoo dhan iyo kan mar damcay kulli waa wada xildhibaan weeyaan waxaa ku xiga war guddoomiye guddoomiye ku-xigeen guddoomiye aga baa lagu leeyahay waxaa la leeyahay haddana maareeye hebel maareeye qof kaste agaasime ii waran sidaasaa la leeyahay waxaa la leeyahay corneel general corneel iyo general baa la leeyahay cornel iyo general wax ka hooseeyana de maba jiraanba waxaa kaloo marka ku jira xiga haddana qofkii qofba kalaa la leeyahay oo sheekhow sheekhow baa la leeyahay xaaji sheekh caalimow callaama baa la leeyahay kelmadaha macnihii la khasaarinayo iyo dadkana waa aad bay u kala fog yihiin dhinac kale waxaa weeyaan waa ugaasow waa boqorow waa garaadow waa malaaqow waa xaggaas waa nabadoonow kan ugu derajo yar baa marka nabadoona marka ummaddii horta waa wada derajo marka waxaa meesha ka muuqata inaan nahay qoom lagu waalay in ay derajo helaan laakiin derajadoodii alla moodsiinaya oo dhan kaleeta u jeeda oo derajadoodu ay ahayd inay qadadooda keliya soo saartaan oon ognahay maanta gobollada soomaaliya badankooda quutulyoomka ay cunaan waxaa looga keenaa etoobiya iyo dabadaha looga keenaa marka hal mir ay beertaan cid cuntana aan haysanin maxay too bakeri biyaana aan maaragtay keensan karinin badhanna aan tolo samaysan karinin marka darajada ay doonayaan bal ha isweydiiyeen
wayahay gebagabadii waa arrin cajaa'iba runtii, dal dhan oo wada darajo ku wada yani hagoogan gebagabadii baaqa ugu dambeeya ee aad direyso oo dowladda federaalka midooda musharaxiinta bulshada Soomaaliyeed ee ciyaarta indhaha ka daawanaysa qurba joogta maxay tahay? Baaqa ugu weyn aan diraya waxa ay tahay in beelaha la isku dirayaa ay garowsadaan waxa ay yihiin isgarowsadaan oo ay nafahooda inta ka hartay badbaadiyaan, ilaan in badan baa dagaallo uga dhimatay, in badanna macluul bay uga dhimatay, in badanna dawola'aan bay uga dhimatay. Marka inta hartay inay badbaadiyaan, oo siday ku badbaadinayaan? Waxay ku badbaadinayaan beel walba waxyaalaha doorashada ruwaayadeeda waxaa ka mid ah beelshii markii la yiraahdo qof baa kasoo tartamaya, marka beel heblaaye la yiraahdo beesha iyada ah jifada hoose la yiraah, xataa kaasaa kasoo tartamaya 3-2 kale taa iyaguna tartamaya, marka iyaguna wada meesha tartanka lasoo wada istaago waa caadi, waa xaq bay u leeyihiin in la wada tartamo, waa caadi. Laakiin maxaa imanaya? Kanna koox buu keensanaya, kanna koox buu keensanaya, ilaa ay gaarto inuu kanu midna keensado koox aan jifadaba ka mid ahayn oo saaxiibo iyo keensado iyo dad kale xoog wata keensado, oo midna uu keensado koox kale oo wax qasaysa oo dagaal u diyaara. Marka koox waxay noqonaysaa jifadii yarayd in dhexdooda ay ka aloosanto oo laysku diro. Marka jifo ayaa laysugu kaayo dirayaa dadow inaan isgarowsanno weeyaan. Qaabkaas in marka beelaha ay garowsadaan, beel walba oo jifo kasta oo Soomaaliyeed maanta waxay leedahay 2-3-4 nabadoon, 5 ugaas iyo 6 ugaas, ilaa intaa xagga iyo boqor bay leedahay iyo suldaan iyo xagga. Marka haddana koox walbaba koox bay la socotaa. Waxaa meesha kasoo baxa marka laba isla dhalatay inay laba kooxood ku kala jiraan oo isdilayaan, taasina xisbi ma ahan, ee waxa weeyaan waa xiilad ay qolo kala soo dejiyeen oo qoladan lagu minguurinayo oo lagu baabi'inayo, halkaa inay kow garowsadaan. Midda kaleeto in ay garowsadaan dadkaanow, midda aan mar walba ka qayliyo waxay tahay war qofka maanta shilimaad sidii caruur nacnac la siiyey, shilimaad afka kuu marmarinaya ku siinaya, oo shilimaadkiina inta meesha doorashadii wax socdaan kaa dhammaanayaan, waxay kaaga dhammaadaanba aad ku dooranayso aad mustaqbalkaagi iyo mustaqbalka caruurtaadi iyo caruurtoodiiba aad u dhiibayso, war ma garan weyday mid aan waxna kaaga baahnayn inuu wax ku xasiliyo adiga oo lacag jeebkiisa kaasiyo maana uu wax ku nooleeyo oo dad kaa dhigo jooga inuu joogo oo aqoon leh? War kan aqoonta leh xigsada taribad iyo daaku gacantiinuba dhanha oo la dhacdee kaa keliya ku ekaysta, aqoontana leh wixiina hami u haya kartideedana leh qofkaa kasoo dhex saarta beesha. Intaa keliya. Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Inta ayaan kusoo afmeerayna barnaamijkeenii maanta, noo magac darnay doorashada Soomaaliya iyo dareenka ku xeeran martina uu nagu ahaa Professor Qaasim Cirsi Faarax oo jooga dalka Canada. Professore, aad baan kaaga mahad celinaynaa. Aad baan idinku salaamayaa, aadna kaaga mahad celinayaa.